kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaadada wadayaal warbixinaynu ku eegayno wararka ku aadan Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegayo in ay lagu qabtay dalka Djibouti iyada oo warar kala duwan isla markaasina iskhilaafsan ay ka soo baxayaan arrintaasi dowladda dalka Djibouti ayaa hadda war ka soo saartay arrintaasi waxaana ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti faahfaahinayaynu ka bixin doonaa hadduu Allah idmo laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna war ka soo saaray waxayna sheegeen in Fahad Yaasin diyaaraddu aysan keeni karin magaalada Muqdisho faahfaahinayaynu ka bixin doonaa arrimahaasi iyo inta aynu ka maqalay iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Fahad Yaasin diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya lagu qaadi doono oo la geynayo magaalada Addis Ababa kadibna halkaasi looga soo qaadi doono magaalada Muqdisho taariikhdu waa 17ka bisha 9aad 2021 waana galabnimo ku soo dhawaada daawadayaal warbixinta arrimahaasi ku saabsan oo faahfaahsan haddii aynu daawadayaal ku horeyno dhinaca hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray arrimaha ku aadan Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo warar kala duwan oo tiro badan ay ka soo baxayaan hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa waxa ay ku amreen diyaaradaha caalamiga ah inay Muqdisho aysan keeni karin agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo hadda ku xayiran dalka Djibouti waxaa sidaasi sheegay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah hay'adaha amniga ee dalka hay'adaha amniga ayaa waxay ku eedeeyeen Fahad inay uu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inay uu khalkhal geliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho garoonka Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan nabadgurida Soomaaliya oo sida la sheegay taageersan Fahad Yaasin taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan imaatinka Fahad kuna qasabtay hay'adaha amniga in ay bixiyaan amarka ah in aan la soo qaadi karin Fahad Yaasin Fahad Yaasin oo ay la socdeen 40 qof ayaa waxaa lagu xayiray dalka Djibouti kadib markii diyaaradda Turkish Airlines ay heshay amarka ah in aysan rakaabkaasi iman karin magaalada Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tiri dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka xuntahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dawladda Djibouti ay garoonka diyaaradaha ee dalka Djibouti ku xannibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ah Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisay lana socotay qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku daray waa midka ka soo baxay filaa Soomaaliya waxaynu sheegaynaa oo aynu u sheegaynaa dawladda Djibouti in mas'uuliyiintaasi ay u fududeyso safarkooda sidoo kalena ay mas'uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shaqsiga ah annaga oo ka xun faragelinta ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah ee reer Soomaaliya iyo reer Djibouti si kastaba sargaal u hadlay dowladda Djibouti ayaa v o a da u sheegay in aysan ogolaan karin Fahad iyo waftigiisa in Muqdisho ay u safraan maadaama oo uu amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya sargaalka oo diiday in magiciisa la sheego sababta oo ah looma ogolo in uu la hadlo warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Fahad iyo waftiga la socday aysan u safri karin magaalada Muqdisho oo ay ku celin doonaan halkii uu asal ahaan safarkiisu ka soo bilowday oo ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyada oo arrimahaasi ay soo baxayaan sidoo kalena ay jiraan warar sheegaya in Fahad loo qaadi doono dalka Itoobiya oo dowladda Itoobiya diyaarad u soo dirtay dalka Djibouti si Fahad loogu qaado Addis Ababa isla markaasina dib loogu soo celiyo mar kale magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya dad badanna ay qabaan in dowladda Djibouti aysan diidi karin qorshaha Itoobiya ay qaadatay waa haddii uu jira ee in diyaaradda Itoobiyaana la geeyo magaalada Djibouti kadibna Fahad iyo cidda la socotaba loo qaado dhinaca dalka Itoobiya laguna soo celiyo oo mar kale dib loogu soo qaado dalka Soomaaliya wararkaasi waa ay jiraan waxaana war hadda soo saaray dowladda dalka Djibouti oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti uu soo saaray war la yaab leh oo arrimihii la hadalhayay oo dhanba ka duwanaa.
waana kan warka ay dawladda Jabuuti soo saartay. Dawladda dalka Jabuuti ayaa war rasmi ah waxay ka soo saartay wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti xilli dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo mas'uuliyiin oo la socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal soo saaray waxa uu ku sheegay inay sababta aysan maanta Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airlines ay tahay cillad farsamo sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda Turkish Airlines. Mid ka mid ah duuliyayaasha waxa uu haystaa fasax gaara oo ah in ay soo cagadhigan karto Muqdisho ayuu yidhi wasiirka oo tix raacaya wararka sheegaya in hay-adaha amniga Soomaaliya ay diideen in diyaaradda sida Fahad Yaasin aysan iman karin magaalada Muqdisho. Dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkish Airlines ee Muqdisho waxa ay ku laaban doonaan Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan magaalada Muqdisho ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Dadka duulimaadka saaran ayaa gaadhaya ilaa iyo 40 qof, waxaana ka mid ah Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo mas'uuliyiin oo la socda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wararka kale ee arrintani la xiriiray ay yihiin kuwa been abuur ah oo lagu sameynayo jahawareer, isla markaasina Jabuuti lugaha loo gelinayo xasaradda iyo khilaafka gudaha Soomaaliya ka jira. Waxa aynu garab taagnaan doonaa walaalaheenna Soomaaliyeed, hase yeeshee marnaba ma faragelin doono arrimaha gudaha Soomaaliya, ayuu intaasi wasiirku ku sii daray. Si kastaba wasiirka dalka Jabuuti ee wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegayaa oo hadalkiisa ka cada in diyaaraddu ay ku noqon doonto halkii ay ka soo duushay oo ahayd magaalada Istanbul, mana uusan sheegin in ayaga ama cid kale ay wax u haysato, balse waxa uu sheegay in cillad ay jirto dhinaca Muqdisho. Waxaa hadda soo baxaya wararka sheegaya in Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo dadka la socda ee dhinaca Soomaaliya ee weliba siyaasiyiinta ah in dowladda Itoobiya ay qaadi doonto oo diyaarad ay ku qaadi doonto. Lama garan doono in qorshaha dowladda Itoobiya ay Fahad iyo nimanka la socda ay ku qaadayso inuu meel mari doono iyo in uu meel mari doono. Midka dowladda Jabuuti ay sheegaysa ee ah in Fahad iyo nimanka la socda lagu celin doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Si kastaba arrintan ayaa waxay tahay xiisad mar kale ka aloosantay gudaha Soomaaliya, iyadoo ay u muuqato inay garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Ruble iyo xukuumaddiisa ay ka soo horjeedaan in uu yimaado Fahad Yaasin Xaaji Daahir magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo iyo cidda la soo iyo inta la socotana ayaguna ay ka soo horjeedaan talaabadaasi. Balse si guudba dadka inta badan ee siyaasadda ka warqaba ama arrimahan oo kale wax ka yaqaan ayaa waxay qabaan maxaa Fahad Yaasin loogu diidayaa dalka inuu soo galo, ninkan hadduu dambi la yahay oo loo haysto inuu kaysas uu ku jiro ama la tuhunsan yahay dalkiisa, marka uu yimaado ma lala xisaabtamo ama la maxkamadeeyo ama la xidho qof la sheegayo in dambi lagu tuhunsan yahay, maxay tahay qorshaha loo odhan karo dalka yuusan iman? Soo in qofkii lala xisaabtamo oo wixii uu galay ee ummadda uu u geystay ee dhibaato ah ee loo haysto lagala xisaabtamo, miya aynay qurux badnayn? Si kastaba arrintan ayaa u muuqata in ay tahay mid murugsan, mar kalena cirka ku sii laali karta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.